dadka oo kuwana Colombia farles kaga qaada iyo dadkan u diyaarsan tahriib u diyaarsan iyo dadkan hotel ee jiifanooyin hotel ee soo kacooyin Libya lama joogo fahamteen akhyaarta waa kuwana wada dhayeen Fahad Saddam iyo Qadir inta way dhayeen dad waxay dhaayeen Benway Saddam u dhaysiin anako USA joogna arkeysiin habeen dambe insha Allah xuduuda tagi doona oo Mexico iyo macnaa Mareykanka u dhaxeeyso Fahad ma taagan tahay Abu Cade insha Allah wala habeen dambe aa waxaan joognaa Mexico City asxaabta la soo duceeyay okay ma taagan tahay Saddam wadaale aniga okay adigaana insha Allah niyo janada ama Mareykanka noob la nante waxaan la kulanay nin isagu halkan ku nool Mexico magaca saaxib Yadin aan noo saaxib rag safaraan oo de waxaan soconaa xagaa iyo Mareykanka garasa marka maxaad xogay kaaysan niyo waxaan rashay saaxib hortay way adag tahay garasa sax marka hortay waxa la isku waaniyaa de marka la isku dhaliyaa maanta safar gelinaya ama meel socod de la soo duceen saaxib duco oo ino garasa rag dambeed ee soo socdaana waan la hadlaynaa xalay in Soomaali halka ku noor dhaxa ku soo tilmaamna saaxib insha Allah ay xulata wasma haa garan ku dhaxa laakiin Soomaaliga waa saxiix saaxib haa saaxib wa insha Allah wixii faahfaahina profile-kiiga Instagram saarna gal soo hadla ee dadkan dhahay intay ka baxaysan waa kulay wixii information waxa in siin doona marka meel tagno oo wada fadhiisano assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh